هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله. وحان هاي رجوعها نقحوتي عش بركة عياش سرعة دتك أي حولها كسر لما ذين دتك عشان محن كله رجوع هاي أقدومي وهاي دتك بيا ما هيستان بعد ما هيستان جوجل ما هيستان معونة وحكو كرسان ما هيستان لول كيس حدان إلى أي حد أنا وح جرجر أو هاي أذن جسوا جار ما هينو een baasha surra waxa laga codsanaya meel kasto joogan dal iyo dibad waxay dadkaasi tari karaan inay taraan oo garab istaag ah oo ay u qaban karaan inay u qabtaan dadkan xogtooda ana og aniga la nool ana ku dhaxnool waa dad aad u rafaadsan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan midna haysanin biya saddexdi maalmood hal mar loo keenaa way isku dilaan een maxaan ku dhahay dhibaato far badan meeshaan ka jirto cidi wax tari karto oo muslim ah iyo baasha surra gaar ahaan waxa dadkan tari kartaan inaad tartaan si degdegna oo la soo gaartaan waxaad awoodaan magacayga waxa la yiraahdaa Ugaas Muuse Maxamed Cabdullaahi Ugaaska Baasha Surra ee Jubaland waxa weeye in waa hortu dadkii u horeeyay ayaa dhameeyay ee wixii meesha ka jiray dadka jaalidaha ee Baasha Surra inay u soo gurmadaan ayagoo u baahan wax walba oo bil'aadanka u baahan yihiin waa maartay dad aad u durufaysan oo dhibaateysan bil'aadankan hadii ilaahay baa maartaya in hortu in waxu qaban kara laakiin wixii loo qaban karo karama oo la karo in loo qabto sida dhaqsa badanna maartay dadkaas wax loo qabto in anaguna hadii wixii karamka ayaga waa maartay kama nah karin oo wixii tabartayada waan maartay qabanay asaatay wax anaga aan dabooli karno maaha marka waxaan rabnaa si guud siyaasiin haday tahay iyo hadii ay tahay muxsiniin oo sura iyo kulli jaalidaha arna dadkaasi guud in lagu soo gurmado oo maartay wixii loo qaban karo loo qabto magacaygu waa Dr. Cabdirsaaq Jaac Maxamuud waxaan ka mid ahay dhalinyarta iyo aqoonyahanka beesha sura waxaan ka mid ahay gudiga isku xilqaamay inay u kurgalaan barakacyaasha beesha sura waxaan in dhowaala ka shaqeynaynay ama aan ku dhex jirnay sidii aan u soo dhaweyn lahayn dadka soo barakacay ee Jubaland gudaheeda ku soo barakacay deegaanada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ah iyo deegaanada ka fafog dadka soo barakacay oo beesha sura ah dadkii waxay u badnaayeen dad beeraley iyo xoolaley siiba dadka xoolo dhaqatada ayaa badnaa.